أنا فرحت لبعض إن ما أنت أنفرنا قدونا دي وحبرشة مركي هراء قدوميها قبل كحوقت كبيحية إن وحبرشة اللي يسوي رجيه هير فضلال وعيد اللي يسوي رجيه لابد يكون يلا بعدين كيا بيشي سجالة بيشي سجال كذي هيا وحبرشة اللي يسوي رجيه وحن كل شقين إن حال حفيز أو كوي على مقالة مقدشة waxaa gudoomiyaha kala tashanay inaan waxbarashada sii daadajiyo maadaama la rabo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ee waxbaranaysa iyo kuwadkooda waxbarayaba inay helaan adeeg inay ka helaan meel walba sadaradeed anagoo hadafka guud ee dalka gaar ahaan kan gobolka Banaadir oo gudoomiyuhu hogaaminayo ku shaqeynayna ayaa madana gudoomiye waxaan maantay noo furtay rajaynana inta dhimanna aad ku dhawaaqi doonto haddii aan leedmo daadajinay waxbarashadii gobolka Banaadir heer degmooyin hadda waxaan daadajinayna waxaan sameynaa afartii gudoon waagii dawladda Soomaaliya ay jirtay intii dawladda burburin gudoonada waxa hayeen afarta gudoon magacooda waxa la jiray gudoonka galbeed oo mid hadda aan joogna ah gudoonka waqooyi gudoonka bari iyo gudoonka bartamaha saasa waxbarashada magacaas loo qaybiyaa markii gudoonada la joogo xarunta dhexe ee laga maamulana xamarweynay ku taala laga maamuli jiray maadaama heer federaal loona gudbay nidaam federaal ah lagana dhigay wasaarado agaasiga waxbarashada gobolka Banaadirna loo dhisay inuu yahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir u maamulaysa waxbarashada waxa u taagan booskii gudoonkii hore agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir agaasinkii muddo sanad iyo bar ah ayuu waxbarashada maamulaya kuna maamulaya hal xarun anagoo qaadayna talooyinka gudoomiyaha iyo nidaamka waxbarashada dalka waxaan dhamaystirnay inaan daadajino waxbarashada qaybtii dhimaneed qaybtii heerka labaad ah oo ah in la sameeyo afarta gudoon waana mid maanta u joogno waxa noo dhiman haddii aan leedmo mustaqbalka ayaan dhamaystiri doonaa rajaynana gudoomiyaha inuu talooyinkiisa ugu hago in la gaarsiiyo degmo walba laga furo xafiiska waxbarashada ee degmada si iskuulka iyo xarumaha waxbarasho ee ku yaala degmada ay waxbarashadii iyo adeegga uga helaan degmada hadhow marka degmadii qofkii adeegga ka helaya wixii ka cuslaaday wuxuu imaanayaa gudoonka wixii ka cuslaadana qofku wuxuu tagayaa xarunta dhexe ayuu tagayaa taas oo ah nidaamka rasmiga ah ee lagu maamulo waxbarashada waxa ku faraxsanahay gudoomiye waxa noo furmaysan dugsiyeedkii cusba ee labaad aan waxbarashada maamulayno waa dugsiyeedka 2021-2022 ayaa noo furmay isbuuciisi labaad baa hadda ku jirnaa maantay markii gudoonada la furo wixii ka dambeeyay waxa meeshan ka bilaaban doona shaqooyinka rasmiga ah haddii aan leedmo marka sanduuqsiyeedka cusubna ku talagal badanaan madana gudoomiye sameynay waxaan hirgelinay gudoonadan afarta ah oo bulshada lagu shaqeynayo waxaan hirgelinay oo hadda u diri doonaa iskuulaadka dhammaantood qorshaha waxbarashada casharka ee macallin walba maantay casharka u dhigaya in laga warqabo haddii loo tago sanduuqsiyeedka bil kamida ama maalin kamida iskuulka la booqdo in la ogaado macallinka muxuu dhigayaa sadaradeed gobolka Banaadir iskuul kasta oo ku yaala macallinka waxa la ogaan doonaa casharka uu marayo si looga warqabo manhajka inuu dhamaaday iyo meesha caqabada ka jirto waxa kale oo sameynay waasayna haddeertaan isbuucan loo dirayaa dhammaan bahda waxbarashada iskuulaadka kalendarkii lagu shaqeyn lahaa ee muujinaya fasaxyadii maalmaha muujinaya casharadii marka buuga oo macallinka la siinayo casharka uu ka fiirsanayo oo lagu ogaanayo meesha marayo iyo kalendarkuna waa isla socdaan waa isfasirayaan waxa kaloo ka shaqeynayna maadaama aan ku soo wareejiyay imtixaankii dugsiga sare sanduuqsiyeedka hadda bilowday macallimiintii in la diiwaan geliyo laga shaqeeyo la ogaado macallinka imise maado ayaa imise macallin haysana macallimiinta haysanana maadooyinka ay dhigaan maxay kala yihiin yaa tababarneen إن شاء الله سي talooyinkaadana aan noogu biirisid
sidii looga qaban lahaa macallimiinta wax looga bedeli lahaa markastoo macallinka wax laga bedelana waxaad tayaysmaysa waxbarashada ayaa tayaysmaysa hadhowtina waxaa soo baxaya ubad tayo leh iyo waxbarasho fiican hadduu aalidma soo bixi doonta waxaa sandugsiyadkan hirgelinay una sheegnay bahda waxbarashada kuna kormeeri doona hadduu aalidmo waxaa jira maadooyin dhimanaa oo aan la dhigi jirin waxaa ka mid ah maadada ganacsiga waxaa ka mid ah maadada tiknoolajiyada waxaa ka mid ah maadada jirdhiska ayadana waan gudbinay amarkaas wuu naga baxay fulintiisiina waxaan u dirnay bahda waxbarashada iskuulaadka hadduu aalidmana kormeer ayadana ku samayn doonaa sanadugsiyeedkii labadii sanadugsiyeed la soo dhaafay imtixaanka 8 aan qaadnay 7 maada imtixaan ku qaadnay waxaan ku jiray maadada tiknoolajiyada sanadugsiyeedka hadda bilowday imtixaanka waxaa ku soo biiraya maadada tiknoolajiyada 8 maada imtixaanka 8 lagu gali doonaa sidoo kale dugsiga sare 10 maada imtixaanka lagu gali jiray sanadugsiyeedka waxaa ku soo biiraya maadada tiknoolajiyada iyo maadada ganacsiga labadaas maadana ayadana waxay ka mid noqon doonaan maadooyinka imtixaanka lagu gali doona maadada jirdhiska ayada wax lagu taga ardada in maxaa jirdhis loo sameeyo laakiin ayada imtixaan laguma galo laakiin waxay ka mid noqonaysaa xiisooyinka baxaya hadduu aalidmi ka mid noqonaysaa waxyaabahaas midna gudoomiye waxyaabaha sanadugsiyeedkan aan ku soo kordhinay ana ka shaqeynaa hadduu aalidmo waxaan ku faraxsanahay maantay xaruntii agaasinka furitaankeedii 2020 kadib ina maanta noo furtay gudoonadii waxbarashada gobolka Banaadir waxaa noo haray muxuu ahaa inaan mar kale ayadana aan furi doono hadduu aalidmo xarumaha waxbarashada ee degmooyinka aad u mahadsantihiin gudoomiye madaxda sharafta leh ka soo qayb gashay agaasimayaasha gudoomiyaasha degmooyinka saxaafadda reewaabari oo runtii muxuu maanta dhan meeshaan nala taagnaa oo garab nagu siinaya inay muxuu ahaa nala furaan maanta meeshaan aad u mahadsantihiin